xukuumadda Taiwan ayaa ballan qaaday in lacag dhan 500 oo kun oo dollar ah ay ugu deeqday Somaliland si loo gaarsiiyo dadkii dhawaan ku xulay beelad dabkii ka kacay qayb ka mid ah suuqa Wuhan ee magaalada Hargeysa. Warkan ayaa waxa baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, waxaana deeqda lacageed durba ka maadcelisay xukuumadda Somaliland oo sheegtay in madal loo dhan yahay kaga gudoomi doonto dhiggeeda Taiwan tabarucaadka ay kaga qayb galayso qaaraan ururinta suuqa Wuhan ee uu qayb ka mid ah baabiye dabku. Dib xoogan ayaa kowdii bishan Abriil aynu ku guda jirna waxa uu ka kacay suuqa Wuhan oo ah xarunta ugu weyn ee ganacsiga iyo dhaqaalaha Somaliland, waxaana xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay xuquuqrin la sameeyeen khasaare halkaasi ka dhashay uu ku dhow yahay ilaa 2 bilyan oo dollar. Dabkan ayaa saameeyay nolosha kumanaan qof oo ku tirsanaa suuqa Wuhan oo ah kan ugu weyn Somaliland, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ay sidoo kale ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso gargaarka bini'aadamnimo ee loo fidinayo dadka halkaasi ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Dabka ayaa si baahan u saameeyay nolosha kumanaan qof. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan waxay ballan qaaday inay ugu deeqi doonto gargaar bini'aadamnimo oo degdeg ah, sidaa sheegtay afhayeenka u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan Juane. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa sidoo kale waxay intaasi sii raacisay in dowladoodu ay kala shaqeyn doonto wadamada kale ee la saaxiibka ah sidii ay Soomaaliland uga caawin lahaayeen dib u dhiska suuq casri ah oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Wuhan. Xidhiirka Soomaaliland iyo Taiwan ayaa soo bilaabmay sanadihii la soo dhaafay, iyadoo Taipei ay magaalada Hargeysa ka furatay xafiis bishii Agoosto 17-keedii sanadkii 2020, halkaas Soomaaliland iyana ay xafiiskeeda ka furatay magaalada Taipei, caasimadda dalka Taiwan, bishii xigtay ee September 9-keedii.